marka hore waxaan idinku salaamayaa qof walba magaciisa iyo masabkiisa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka in badan baa la hadlay, hadalkii waa la dhammeeyey. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa, horta muwaadiniin ahaan dadku ciidagalay ka hadlayeen, ciidagalay waa la yahay, laakiin muwaadiniin baa tihiin. Haddana waddankana xaq buu idinku leeyahay, wadani ahaan buu xaq idinku leeyahay, idinna xaq baa u leedihiin in waddanku wax idin qabto. Labada arrimood waa taasi. Dowladdu aada bay ugu mahadsan tahay, waana waajibkeeda meeshii dhibaato ay ka jirtaba ama oomanaha ahaato ama wax kale ha ahaato, in wax laga qabtaa xilka dowladda saaran weeyaan. Sidaa awoodeed baana kan iyo qaar kaleba loo samayn doonaa ilaahay idinkii. Waxaa loo baahan yahay, sidii horeba loo sheegay, in balligaasi ama daamkaasi markuu hirgalo uu noloshiina bedelo, oo meeshani ay meel ka bedelan sidaa iminka ay tahay iyo oomanahay tahay inay ka bedeshaan baa loo baahan yahay. Qool dhuxulaale war dhuxushaa ka bedela la gubayo, oo meesha wax kaloo bixiya qoon barwaaqe iyo wuxuu bixiya ilaahay idinkii, kana dhiga caynka oo waxa yeelaysaan. Ilaaliya dhirta, ilaaliya dhirta dadka gubaya bilays u noqdo oo ka celiya. Dhirtu waa waxyaalaha roobka keena ee wax hagaajiya ayay ka mid tahay. Idina magaciiba ula baxdeen in meeshan ay dhuxusha laga shido. Waxa yeelaysaan iskuulka, horta sidaan idiin sheegay, dowladdu dee wax kasta iyadoo karaankeeda kolba ku xisaabtamaysa, in kolba wax laydin qabtaa waajibkeeda weeyaan. Waa kan Saleeban, wasiir Saleeban aad iyo aad buu ugu dadaalaa in waddankani u biyo helo. Xalay oo aniga iyo isagoo aanu ka qayb galay shir dowladda Jarmalku, niman fara badan oo wafdi ahaa oo waddanka joogay, wuxuu saacad iyo bar ka hadlayay biyuhu inay yihiin nolosha bini aadamka, wax waliba biyaha inay ku noolaadaan ayuu ka hadlayay. Meel kasta oo layskugu yimaadana wasiirku wuxuu ka hadlaa biyuhu biyo la-aan inaan nooli jirin ayuu ka hadlaa. Waa mid ka dhab ah, waa mid uu hirgelinayo, waa mid uu u dhaarsan yahay inuu sidaasi sameeyo. Ilaahay idinkii, iskuullada iyo wixii HCM-ka iyo wixii kale jira, tiyo kolba lagu qiyaasayo dadka meesha degan intay yihiin. Iskuulladan idinka waramo, iskuulka had iyo goor waxaa lagu qiyaasaa imise reer baa meesha degan, caruurta iskuulka u baahan waa intee, waxyaalahaasi wixii iskuulka inta uu dhisan yahay, wixii ka maqan waanu ku dari doonaa, anaa idinba la qaaday in lagu dari doono. HCM-kana dhakhtarka waanu u geli doonaa qolada caafimaadka, in iyaguna wixii ay ka qabanayaan ay ka qabtaan. Waxaan se idin leeyahay, ilaashada noloshiina meeshan ku bedela, hagaajiya dhirtana ilaaliya. Asalaamu calaykum.